دولان كدنا هو انت مقالة الله سعان وضع ايا الله فيلا يا اينا يقادان عيدا مدى اس اس بي افردي قودو يهي قلبيت كا قبل كسول يقايوة كميدا قبل كتوغنير عيدا كاني ومدوين كيو قدن بيسيكو تيري ديار قرو حيوغن لنا اركاية عطبية عصبية ساند عصرية او هالكاسي كسي دردوراية ايا مركن وحي لقاري حيليقي اي طلابو كدنا هو انت مقالة الله سعان وضقادي لهايين iyadoo awoodoodu ay weeqantay ayna ka bixeen difaacyadii maalmihii ugu dambeeyayna halkaas ay ka socotay dirir ay iyagu iskaga soo horjeedeen hadaba si aynu arrimahaasi wax uga ogaano waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira jilaailka case ugu horeyna waxa aan weydiiyay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay kulay ciidamada SSPD iyo diyaar garowgoodu ma aha waxina ugu cusub oo wixii bariyo ugu dambeeyay ugu dambeeyay ba dhageyeen maqlayeen walaal halkaad kulay ciidanku markasta inuu diyaar garoobo oo waxa weeye istaanbay isla kor loo qaado waajibnada ciidanka ba banaynaysa anaguna shaqooyinkaan wadnaa waxa ka mid yihiin diyaar garowga SSB iyo waxa weeye deegaanka marka hadeenno faa'iido kulli inaannu imika nimanka gacanta isgelinno hadii ay ka dhigo waxaan dii markii hore baqtiga uu wanto isku duuban baan doonayn hadda radareenka ugu xun nasinaya inuu wantii si kala yacyaa casooyada islayna soo waxa weeye baabuurti iskaraabka ay goocada halka ciidanka bariga kaga soo guuray isku leenayaan marka waxaan nala qumanaatay inaana intaanay kala fogaanay la oran waxba kala tagay inaanay arintaan la sugin laakiin wantii isla joogto aan xabada qabasiino in badan baa shacabka Soomaaliland idin sugayay oo aad is urursanayseen talaabadii aad qaadaan bana waxa la idinka sugayay in aad duulaan ku qaadaan huwanta magaalada Laascaano oo aad soo celisaan deegaamada ay iminka ku sugan yihiin marka shacabka maxaad iminka u sheegi kartaa xillima ayaad talaabo qaadaysaan wallahi de yusuf talaabada horta markii ay quraan la qaadaa waxa weeye marka bilaadanku gooyo maaha anagu waxa weeye waanu jeclay mar walba inaan talaabada ka horeysa aan qaadno awe laakiin waxaad ogtahay dadkeenu meel kastuu joogo baasha nabad dalayaado dad badan baa ka talinaya waxa weeye isdabarjiid badan baa jira waxyaabo badan oo la xiirinayaa jira waxyaabo badan oo dawaayeel ku hortaagan yahay baa jira marka weli may noqon xilligii ilaahay qadaray inaan talaabada qaadno talaabadaana sida ugu horeysa anagu haday doonto galabtaadaabahaa saacadan joognaha talaabo ka horeyso inaan qaadnaa baanu jecelahay niyadan ugu jirta xilligii ilaahay qoraya waxa weeye waamiyan meel buu yaalla marka yusuf oo anagu de xukunka ma ahayna ilaahay baa gacanta ku haya laakiin anaga diyaar garowgay waxba kama dhigna waayahay ciidamo cusub ayaa qoriligood iyo halkaasi ka soo muuqday sidoo kale jiidaha kalena ila wareedyadu waxay sheegayaan in ciidamo ku qulqulayaan ciidamadaasi saanad intee la eg bay wataan wallahi de yusuf oo horta taas iyadoo waxa weeye dahab ciidan aan de isticmaalayno oo waxa weeye waxyaabihii berga hore ama haddii miidiyaha iyo meelaha aanu keeni jirnay waxyaabaha aanu keenay soo kordhino imika dhammaan kulley waxaan isku wargelinaynaa oo anigu aan ka mid ahay dadkii warbaahinta ugu badan ka samayn jiray waxyaabaha SSB ku soo kordha de kulley saanadaasu warbaahinta waa gashay laakiin ma soo qiyaasi karno adigu see saanadi waa timaadaa intay doonta leekaata waa timaadaa taageero iyo taakulo intee la eg baad ka heshaan dowladda iyo ciidanka militariga ee isaguna jiidahaasi ku sugan wallahi de yusuf ciidanka anagu ma nihin ciidankii dowladda laakiin ciidanka SSB ee deegaanada ama beesha habar jeclo waxay ka helaan uun dee waxa weeye cidda weeyaan ama gacanta ku haysa ama waayeelkada u dhaqdhaaqda ama qurba joogtooda ama waxa weeye ganacsatadooda cidii waxa weeye ciddaasun baa taageerta laakiin kuma oran karo dowladda ku tiirsan yihiin oo ka helaan taakulo ama ay wax ku nool yihiin kuma oran karo waayahay duulaanka aad hadda sheegtay inaad qaadaysaan miyaad ku midaysan tihiin ciidamada militariga mise waa mid idinka idin gaara dee ciidamada militariga anagu ma xukunno waxa weeye marka warkooda ma hayno laakiin hadday tallaabona la qaadaan dee waa la arki doonaa ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa shacabka inta badan idin dhowraayay sida weyn idinku faraxsanaa ciidamada SSB inay midoobaan oo ay jiidaha galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer ka abuurmaan wallaahi waxaan dee arrimaha aan ogeysiin lahaa dadka shacabka dadka shacabka SSB dadin waxa la ogeysiinaya maaha wadda hore wax uu og diyaar garowgooda inay sare u qaadaan iyo moraalkoodaba ciidankooda isbarbartaagaan haday ahaato SSB ka qarankaba baan usoo jeedinayaa diyaar bayeelmaha ka baxaya social mediaha arrintii dowladdeennu waxa weeye iyo heshiiskii dowladda Ethiopia ay galeen waxaan arkayaa iyadoo huwantii dadkii iyadoo dadkii soomaaliyeed huwantii soo wada noqday meelaha qoraha ka soo taaga iyo meelaha ama mudaharaad ka sameynayo maanta ugu dambeysay xamara oo dad ku yaryeer miyeen ama magacaya shaqsaxaaq oo ay arrimaha kaga hadlayeen waxaa leeyahay huwantiiba waxay rabtaa wada ay mar kale inagula dagaalanto ama dowladdii afweyne bergii hore inala dagaalantaba waxay rabtaa wada inagula dagaalanto oo kale maadaama dalkeenna iyo waxa weeye amarkii madaxweyneheena iyo dastuurkeena ay nagu soo farageliyeen marka gudaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa leeyahay warala diyaar garoobo haloo diyaar garoobo cadow intan huwantan iyo waxaan aynu sheegayno ka fog oo marka aynu la galo oo u galo dastuurkeenna iyo dalkeenna calankeenna waxa weeye madaxbanaanideenna
داوديال وحاو أحمد الكعسي وخطك تليفون كاها آنكو ريسيني.